aynu kusoo qaadan doono garaadka guud ee gobolada s c khaatuma garaad jaamaca garaad cali ayaa mar kale waxa uu ku celiyey hadalkiisii hore ee ahaa in dowladda federaalka ee soomaaliya in ay si cad uga hadasho dagaalka magaalada laascaanood sheegtana cidda dulmiga iyo gardarada ee ku haysa shacabka reer laascaanood la balse laakiin madaxda dawladda waxa uu ku canaantay ay weli halkeedii ay taagan tahay

in uu xasan sheekh maxamuud warka ay sheegtay uu u sheegay maadaama golaha ammaanka ee qaramada midoobay horteeda ay ka sheegtay in soddon qof ay ku dhinteen magaalada lascanood ayadaoo garaadku sheegay ku dhowaad shan boqol oo qof in lagu dilay magaalada laascanood haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa qaybta hore waxaa kaloo qaybta dambe een barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa xaaladda maamulka puntland iyo welibana tallaabadii ay qaadeen golaha wakiilada ee maamulkaasi iyada oo damicii siciid cabdulaahi deni ee wax kabeddelka dastuurka ay meelmariyeen halka kooxda mucaaradka sheeganaysa ee dullaanka ku soo qaaday magaalada caasimado waa duuladgoboleedkaasi puntland ee garowe ay horey u diidanaayeen haddaba arrimihii xabaddu ay ka dhacday ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca oo ay golaha eebaarlamaanka duuladgoboleedkaasi puntland ay shilay e si dhammaystiran ay u meelmariyeen

oo ay ahaaad raalligelintaasina mid loo dhan yahay balse laakiin garaadka guud ee gobolada s n c oo mar kale ka degay dalka tanzania ayaa waxa uu mar kale ku celiyey dhaleeceyntii iyo weliban canaanashadii dawladda federaalka ahaa iyadoo uu sheegay in dawladda federaalka aan marnaba laga aqbal haynin in dulmi iyo nin la dulmin hayo inay meel ku wad hayso labalabaalayin iyo in ay geedka dabadiisa ay ku gabato ayadana aan laga aqbalayn waxauu dawladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu si toosa u carbaabay uu sheegay in ay looga baahan yahay in si cad oo babliga ay uga hadlaan dhibaatada lagu hayo reer laascaanood dagaalka iyo xasuuqa halkaasi lagu hayana cidda wadda iyo cidda duullaanka kusoo qaaday ee madaafiicda la dhacaysa dadka shacabka ah inay si cad ay dowladdu u sheegto oo aysan la gabanin ayna tahay waajibaadkii loo dhaariyey ee kitaabka qur-aanka ay u martaya

وكدم بيه بده حين حس شق <applause> محمد سيدا وشاقي بوسير كورفا فين تيدو الجوالات كبوتلان أي سو إن جود أهم بدني ده أوردن والربعين وكسي جديو قد يد إس إس بنا من نمط أمم دا الصومالية وحال عاب إيه فضاحت كأم ده الجمهورية الصومالية إن قلها أمان كي قرمد من دبي ورمرتيد كي صوص أي كجرتي إن احترام هيان وذا جرك يمن نمط أمم دا الصومالية هالك مده حينه الله دارتي إيه إنه دفاع قد ee mas-uuliyaddu ay ka saarnaydna uu gebi ahaanba isagu dhinaca kale ee doonaya in dalka soomaaliya la kala jaro uu la safanay warka sheegahaya ee gabadhaasi ay ku hadashay sidoo kale waxaa la sheegay in horay madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu sheegay oo beesha caalamka iyo dalalka cadaadiska ku haya maamulka somalilan uu sheegay in meesha soddon qof ay ku dhinteen isaguna taladeeda uu ku jiro wadahadallana uu maaragta waxa weyaan labada dhinac uu ka dhex wado sida ay xogo badan ay tilmaamays isaga oo tusaya er, sawiradii uu la galay isimadii dhaqanka ee magaalada muqdisho tegey kuwii dambe ee mar dambe saddex bilood kadib uu muuse biixi la kulan yidhi ayada oo sawiradaas iyo e, maaragtay e, warbaahinta loo soo bandhigayo ujeedka iyo danta laga leeyahay ay tahay sidii loo marin habaabin lahaa dunida dagaalka laascanoodna dunida looga sii jeedin lahaa hagardaamooyinkaasi waa weyn waa kuwa soo baxaya

iyo labaclabacleynta iyo daaha dabadiisa inaan looga baahnayn oo ay si cad inay bannaanka isu keento oo ay laba mid soo gasho looga baahan yahay waa in ay dhibaatada reer laascaanood lagu hayo iyo duqaynta iyo xasuuqa lagu hayo ay si cad ay meel cadag uga istaagto oo ay sheegto cidda dhibaatadaasi ka wada caalamka iyo dadka kale ee dhaqaalaha siiya maamulka somalilan si cadaadis loogu saaro halka kalena waxay tahay in

haatanna dhankaasiiyo buntland golaha wakiilada ee puntland ayaa shalay meel mariyey wax kabeddelka dastuurka taasi oo dhowaan sababtay in in ka badan labaatan ruux ay ugu dhinteen caasimada maamulka ee puntland ee garowe ku dhowaad hal bil oo lais-hor or fadhiyey xildhibaanada taabaxsan siciid cabdulaahi deni ayaa ku guulaystay meelmarinta waxkabeddel lagu sameeyey ilaa toddoba qodob oo ka mid a dastuurka duwladgoboleedkaasi puntland markii hore wixii la isku dilay waxay ahaayeen hal qodob laakiin shalay baarlamaanka lix qodob oo cusub ayuu ku kabay sida uu ku dooday xasan shir abgaal oo ka mid ahaa raggii loo soo diray burburinta ee magaalada garowe ee xabadda ee in ay ka ridaan ku go'aan qaatay qodobada ay shalay bedeleen golaha wakiilada ee puntland waxaa ugu muheimsanaa qodobka doorashada hogaamiyaasha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha wakiilada markii hore odayaasha dhaqanka ayaa soo qori jiray lixdan iyo lixdan wakiil kuwaasi oo dooranhayay hogaamiyaha maamulka iyo ku-xigeenkiisa hadda waxaa la ansixiyey in ee shacabku ay doortaan hogaamiyaasha maamulka iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada iyadoo ay sidoo kale ay golaha wakiiladu ay sheegeen in ururada siyaasadda eean horey xataa uga qayb qaadanin codayntii ka dhacday duulad goboleedkaasi puntland ay ka qayb noqonayaan in kasta oo xasan shir abgaal oo ka mid a kooxda mucaaradka sheeganaysa ee xabadda ka riday welina qoriga la hortaagan magaalada garowe oo in badan nabadgelyo soo ahayd uu gebi ahaanba ganafka kudhafto in doorashada soo aadan ay noqoto doorasho qof iyo codda ayayna ansixiyeen golaha wakiilada arintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowrkii asbuucee lasoo dhaafay waanwaan ay wadeen odayaasha dhaqanka mucaaradka waxa ay dalbanhayaan in odayaasha ay, wa ay wa ka jawaabaan falkii shalay ka dhacay waxa ayna qabaan ayuu yidhi xasan sharaab gaal oo sii hadlayay mucaaradku in arintani loga golleeyahay in muddo korarsi lagu samaysto waa sida uu hadalkiisa u dhigay ama uu mar kale ku soo noqda siciid cabdulaahi deni sida ay ku doodayaan kooxda mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda siciid cabdulaahi deni haddaba wixii ka soo biira xaaladda maamulka puntland iyo welibana meelmarinta wax kabeddelka dastuurka ee ay shalay meel mariyeen golaha wakiilada ee maamulkaasi puntland qaybaha kale ee baraamyadeenna ayaad dawad yael kula soconaysaan intaas ayaa barnaamijka ku soo afmery adigana dawade qaybta kumentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi karta